السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من أحسن دوا ديال الملك استوى الدنيا نقل سعوتان وهبي نمو حدا بشا مين يسي قلي سوشان السنة اللي بدأ كوني أفري لا تنكا قلوب دا درام مشكينا وكما غلي دونتان نوحا كاميدا عيد مدى هكال الدوان الميلتري قه إيه سدو كلا عيد مدى بوليس قه إيه قيبها هكال الدوان عيد مدى سوماليلان وديار قروي وحو قنا وقونا الدنبي مركاسي سمين إياه مالمهن وحريق دونا هدوا سيدي توان كان مي سوس عدا مكد دونا دونا سيدي توان مي دي هوري مدام إذا مدى كلا دواني سومال لان اي سامينيان ديار قرو آن الله مدهين كي خوري اي مركاس يو سمين جرين سيدادي توبان كا همي مركا لغارو اي بشان اي كجرنو او مركاس يو وين لوغا دبال دغو سومال لان وحانيق دونا حوغاها قرصون اي مركاس يكو ادن سيدادي توبان كان مي اي سانة كان لبدا كون يا افري لواتن كا او ارهما بادن او مركاس قرصون لسو تبين ايو اي دعي دونان هدو محا مركاس يو سومال لان اي دوني ساين اي لما فلان وغدكتو شعب كارير سومال لان مارنتا سيدادي توبان كا مي iyo Soomaaliland oo markii ugu horeysay markaas shaacisay isla markaana saxaafadda caalamka oo booqatay magaalada Berbera iyo xarunta Soomaaliland u sheegtay in ay dekedda magaalada Berbera markaas ay saami fiican ka siiyeen ama ay noqon doonto dekedda kaliya ee markaas u adeegi doonta waddankaas Itoobiya. Qaar ka mid ah saxaafadda caalamka ayaa goor horba soo gaaray Soomaaliland si ay markaas uga qayb qaataan 18 Mayo. Haddaba warbaahinta kala duwan ee markaasi laga tabin doono sanadkan ayaa eegi doona 18 Mayo iyo qaabka ay markaasi Soomaaliland ugu dabaaldegi doonto ee caalamka ay u qabsan doonto. Iyo waddanka Kenya oo dadka ku dhintay daadadka iyo weli roobabka xoogan ee ka daayay dalkan Kenya ay gaareen 219 qof. Iyadoo weliba la saadaaliyay isla markaana la tilmaamay in dalka Kenya ay ku dhufan karayso ama ay ku dhufan doontaba duufaan lagu magacaabo Hidaya taasi oo la tilmaamay inay mari doonto qaybo ka mid ah dalkan Kenya. Haddaba qaybaha markaasi la tilmaamay iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan waddanka Kenya oo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ah ay inta badan xidhan yihiin markaasi waddanka qaybihiisa kala duwan, iyadoo ilaa iyo haatan ardaydu aysan wax iskuulaha markaasi aadin ama iskuulladii ay weli xidhan yihiin, iyadoo laga cabsi qabo daadadka iyo guud ahaanba fatahaadaha ka socda waddankan Kenya ee dadka faraha badan galaaftay. iyo Allahu naxariistay majaajilistihii weynaa iyo weliba wariyihii ka tirsanaa telefishinka Universal Ajakis oo markaa laga soo saaray qabuurihii uu ku jiray ee magaalada Muqdisho, iyadoo ciidanka booliska ee Soomaaliyeen ay war culus ka soo saareen arrinta qabuuraha markaasi iskuul booliisiya oo la tilmaamay in markaasi laga bixinayo dadkii halkaasi ku asnaa oo markaasi ay ka mid ahaayeen dad badan oo magac iyo maamuus ku lahaa bulshada Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa Ajakis Allahu naxariistay oo maanta meydkiisii la soo saaray. qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahsanayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada. aan ku bilownay wararka ka imanaya Soomaaliland ee waxay sheegeen in diyaar garow aan hore loo arkin ay Soomaaliland xilligan ka sameynayso qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga, booliska, dabdamiska, badda iyo sidoo kale ciidamada markaasi qaybahooda kala duwan ee Soomaaliland. ciidamadan oo horeyba markaasi u sameyn jiray gaadda ka ciyaar ay ku soo mari jireen fagaaraha markaasi lagu xusayo 18 Mayo oo ay kasoo qayb galaan inta badan markaasi madaxda Soomaaliland ugu horreeya madaxweyne Muuse Bihi Cabdi madaxda markaasi joogta oo ay kasoo wada qayb galaan. halkaasina khudbado kala duwan laga jeediyo ayaa waxaa guud ahaanba sanadkan la tilmaamay in diyaar garow ka badan kii hore la sameynayo, isla markaana ciidamadu ay siyaabo gaar ah markaasi gaardiska ugu mari doonaan qaybo ka mid ah markaasi fagaaraha lagu xusi doono 18 Mayo. 18 Mayo haddaba waxyaabo badan ayuu kulansaday ama u koobsaday oo 18 Mayadii hore markaasi uu kaga duwanaan doonaa sida la saadaalinayo. waxaa la filayaa in Soomaaliland ay marti gelin doonto wufuud ka socota caalamka iyo sidoo kale wufuud ka socota waddamada markaasi daliska la ah ugu horeyso Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale waddamo kale ayaa la tilmaamay inay tegi doonaan goobta markaasi lagu xusi doono 18 Mayo. waxaa la tilmaamay gaar ahaan in waddamada Itoobiya iyo Kenya ay diri doonaan wufuud caalami ah oo guud ahaan ka qaybgeli doonta markaasi 18 Mayo. sidoo kale waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in waddamada Guini Conagri iyo sidoo kale waddanka Koonfur Afrika ay ka qayb noqon doonaan waddamada markaasi kasoo qaybgeli doona munaasabadaasi 18 Mayo. Soomaaliland ayaa doonaysa inay markaa caalamka tusto in guud ahaan ay u qalanto in xilligan ay dunida ka hesho aqoonsi muddada dhowr iyo 30 sano ah ee ay soo xusaysay 18 Mayo. waxaa xasilooni, nabad, dimuqraadiyad iyo weli waxyaabo badan ay caalamka markaasi doonayso inay Soomaaliland u suuq geyso. haddaba ilaa iyo 10 waddan oo markaasi Afrikaan ah iyo sidoo kale isugu jiro Carab ayaa la tilmaamay iyo caalamkaba inay kasoo qaybgeli doonaan munaasabadda 18 Mayo. goor horeba waxaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland, sidoo kalena u sii gudbay magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga ee Soomaaliland. qaar ka mid ah saxaafadda caalamka oo iyagu ka qayb noqon doona munaasabadan 18 Mayo, isla markaana ay guud ahaan caalamku halkaasi kala socon doonaan.
waxa halkaasi ka dhici doona iyadoo la filayo in gudahaan Soomaaliya markii ugu horeysay sidoo kale qaabili doonto aqoonsigii ugu horreeyay ee marka ay ka helayso waddan ka mid a qaaradda Afrika, gaar ahaana waddanka lagu naanayso hooyada markaasi Afrika oo u garatay inay siiso xilligan aqoonsi Soomaaliland. Walow Soomaaliya aada uga soo horjeedo arrinkaasi, isla markaana ay aada u diidan tahay. Haddana waxa ay u muuqataa Itoobiya inay diyaarisay gudahaanba qorshaha ay ku aqoonsanayso Soomaaliland. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi saxaafadda ka socotay waddanka Jarmalka oo iyagu booqday dekedda magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen in markaa ay dekedda Berbera sida uu sheegay maraayaha dekeddaasi in 30% ay u adeegi doonto waddanka Itoobiya, isla markaana ay suurtagal tahay inay kasii badsato. Iyadoo markii hore laga cabsi qabay in gudahaanba ilaa iyo haatanna aanan qalinka lagu duugin oo heshiiska la tilmaamay inay ku jirtay in Soomaaliland ay siin doonto markaasi xeeb ama deked waddankaasi Itoobiya, meel ay ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya degaan, ilaa iyo haatan waxaa lagu wareersan yahay markaasi heshiiskaasi qaabka uu noqon doono in magaalada Berbera ay isticmaasho markaasi dowladda Itoobiya oo halkaasi wax kala soo degto waxna ka dhoofsato 30% markaasi ay dekedda magaalada Berbera isticmaasho. 30% markaasi waa saami aada u yar marka loo eego guud ahaan waddanka Itoobiya oo ah waddanka markaasi aadka u ballaadhan ee qaaradda Afrika, ah waddanka labaad ee ugu weyn, ilaa iyo 120 milyan la tilmaamay inay ku nool yihiin. In 30% markaasi ay u adeegto dekedda magaalada Berbera waa saami aada u yar. Waxaa la tilmaamay in markaa 70-ka kale laga cabsi qabo in ay kala soo degi doonto meesha loo asteeyey ama la siiyey ee ay Soomaaliland ka karaysatay. Ilaa iyo haatan arrinkaasi ma caddayna Soomaaliland banaankana lama soo dhigin heshiiskaasi, balse arrimo badan ayaa markaasi lagu eedeynayaa Soomaaliland inaanay weli markaasi kala caddaynin, inkasta oo guddiga markaasi u qaabilsanaa arrimahaasi heshiiskaasi iyo meelmarintiisa. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ay la kulmeen bulshada qeybaheeda kala duwan, ilaa iyo haatan aan lahaynin markaasi warbixin cad oo ku aadan wixii ay kala kulmeen bulshada markaasi, oo ay guud ahaan isku soo wada mareen siday u arkaan iyo sidoo kale ra'yada iyo waxa laga bedelay iyo waxa lagu daraya markaasi heshiiskaasi, oo ay u arkayaan in guud ahaanba qaar ka mid a bulshadu uu halis ku noqon karo, halka kuwo kalena ay u arkayaan fursad weyn oo Soomaaliland xilligan albaabka usoo garaacday loona baahan yahay in laga faa'iidaysto waqtigan adag ee Soomaaliland markaasi ay galaysa ama ay ku jirto. Waxaa la tilmaamay in waxa keliya ay kaga bixi karaysa uu yahay aqoonsi ay caalamka ka hesho. Haddii Soomaaliland ay muddadan kusii jirto markaasi aqoonsi la-aanna, in xaaladdu ay si kale noqon doonto, maadaama waqti dheer Soomaaliland ay ka dul sugeyso inuu caalamku markaasi aqoonsado ama uu guud ahaanba u garto in uu siiyo aqoonsi. Waa tahay haatan aan eegno wararka imanaya waddan Kenya, waxay sheegayaan in xaaladda dalkan Kenya markaasi ee dhanka daadadka iyo fatahaduhu ay sii xumaanayaan. Waxaa dhimashadu ay gaadhay ilaa iyo 219 qof, halka ilaa iyo haatan la leeyahay dad markaasi aada u badan oo daadadka iyo fatahadaha ka dhacay waddankan Kenya ay markaasi galaafteen. Ilaa iyo haatan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee waddanku meelo badan oo ka mid ah waa ay yaryihiin ama guud ahaanba ma jiraan, waxaana ugu daran markaasi gobolka waqooyi bari ee Soomaalidu markaasi ay degto, oo ilaa iyo haatan magaalada Garissa iyo sidoo kale magaalada Nairobi dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee u kala gooshi jiray ganacsiyadii iyo guud ahaanba arrimihii kale ee dadku ay u kala safri jireen magaalooyinkan ayaa caqabad weyn ay ku noqdeen daadadka iyo fatahadaha markaasi ku dhuftay, iyadoo dad badan ay ku dhinteen boo Soomaaliyeed guud ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Garissa iyo Nairobi. Waxaana guud ahaan la tilmaamay in waddanka Kenya sidoo kale ay ku soo foolleedahayba duufaan kale oo iyaduna dhibaato u geysan karta dalkan Kenya. Waxaana guud ahaan la dalbaday in ay dadku ka fogaadaan goobaha markaasi la filayo in dhibaato weyn ay ka dhici karayso, iyadoo sidoo kale ay iskuulladii iyo goobihii waxbarashada iyo dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee waddanku ay weli gabaabsi ku jiraan ama ay xidhan yihiinba ayaa la tilmaamay in xaaladaasi kale laga cabsi qabo inay markaasi la soo daristo waddanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.